محدد الخير يا أبو بكر صديق برشاد الدراسات كإسلام كيلو قد عربي أي مناسبة قبتي كدوات سغاشان أرضي أو كقل انشبيي محدد سي وحنا مناسبة دي أي كقل انشبين أيين أرضي دا سيو عيد مسير سرا لوسو أغاسمي كسو قيب جلي مسوليين تمامل كقبل كا مسوليين تاوح برشادة والدين أرضي يمرت شرف كلاه ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay taariikhda maxaddadaasi iyo ardaydan qalin jabisay maamulaha maxaddada Al-Khayr iyo Abu Bakar Siddiq ee magaalada Ceyr Gaabo Jaamac Saalax Diiriye in ardaydii ka qayb ka baxday sanadka 2018 ee waafaqsanaa 39 taariikhda Hijriga 1439 een iyo afartan een mudanayaal halkan waxa fadhiya labada machad ardaydoodii oo sida caadadu ahayd xafladda hal mar wada qaban jirnay waxa halkan maanta ku qalin jabinaya kontan iyo 8 gabdhood iyo 29 waxa weeyaan inaan oo ah marka 87 arday ayaa maanta halkan fadhiya een ardaydaasu muddo 4 sano ah ayay baranayeen isla markaasna lagu soo tabcayay ay u soo soconayeen inay maano walba faa'iideystaan een wax qayb ka mid ah shariicada diinta islaamka sida loog yahayna ama de calaamada macadka labada macadba ku qoran waa macad lagu barto shariicada diinta islaamka lagu barto isla markaasna ardaygii marka uu dhameeyo uu gelayo jaamacadaha wadanka gaar ahaan kulliyadka shariicada ee lagu barto diinta islaamka waxa marka ay hor fadhiya ardaydii ka qalin jabiyay labada macad ee Abu Bakar iyo marka Al-Khayr marka macadka Al-Khayr taariikhda la furay waxay ahayd labada 2008 waxaan ka baxay maanta ay halkaan noo fadhida dafxadii 8aad waxaan marka macadka lagu bilaabay laba galaas oo ah fasal awwal iyo fasal marka tamyiidiya maanta macadku wuxuu marayaa markaas 12 galaas waqtiyada la dhigtaana marka waxa weeye gelin hore iyo gelin dambe oo laba waqti laga dhigto bacda duhur iyo bacda casrba waxaan marka ayana u tahniyeynayaa ardayda markaas maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay dhammaantiin hambal iyo hambal iyo marka xiga ardayda qalin jabinaysa labada machad Abu Bakar iyo Al-Khayr waxaan leeyahay hambal iyo qaar ka mid ah ardayda maxaddada Al-Khayr iyo Abu Bakar Siddiq ee culuumta kala duwan ka dhamaystay ayaa halkaasi macallimiintooda uga mahadceliyay ya talibal ilm qum la tanim fa in zaman qada wa insaraf fa kun ma hayitan danina bihi fa dhannuka bil waqti aynul karam horey waxaan mahadcelinaynaa macallimiintii muddadii 4 sano ahayd nala garab taagnayd waxbarashada noo horey waqtigoodii cimrigoodina nasiyay si ay noo baraan aan soo saaran midaha khamiisista iyo habla halka soo fadhiya ee akhlaaqda iyo quruxda leh inta ka gadaal waxaan mahadcelinayaa in maamulka jaacada golis oo iyaguna markasta huraya kalmaha ugu sareeya in ardayda qaataan si dhirigelin ugu noqoto ardayda kale ee macaahida اخواني واخواتي احب ان اخصص الشكر والتقدير على اساتذتنا الذين بذلوا جهدا كبيرا على تعليمنا واقول غفر الله لكم وجعل الجنه مثواكم sidoo kale waxa iyaguna halkaas aad halka isaga kala dambeeyay masuuliyiinka socday wasaaradda waxbarashada isduwayaal waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ardayda ka qalin jabisay ee labada machad Abu Bakar iyo Abu Al-Khayr waxaanu adin ku bogaadinaynaa adin hanbaliyeynaynaa qalin jabintiina inoolama sinna maamulka iyo macallimiintani ee soo saaray ubadka quruxda badan leh inoolama sinna dadka waxyaabaha kale ka ganacsanaya inoolama sinna kuwa aan anagu ka midnahay ee maxaan ku rahdaa shirkadaha iyo seriska ay bixinayaan xabaa ka ganacsanaya runtii waxay un weynooga duwan yihiin waxaana la doonayaa waalid ahaan iyo shacab ahaan barre arkab inaynu fahanno inay macallimiintani ubadkeenii waxbaraya
وابدعيني إنه حنيه هداتين أرضيه وحباب صوبارتين هرمر بالين كدو هروس عطان أنا أقول بإنت هسوم حد وإنت هسوبة صوبة حقف وحبرشو كصوبة حا إن هدنا حمان تعدى رئيسا سيدة كام عشيقي من كبروباقاندا دي وحيابا للمرأي سوشيال ميديا إن هنتي وحن ترتيني يا إنت بدشان وخير لقو بدلو الرئيسا ugu muhiimsan ee laga hadlayo waa in ardaydii loo hanbaliyeeyo waalidintoodii loo hanbaliyeeyo macallimiintii ku soo tabacay ee waqtigoodii aqoontooda soo gariyay loo hanbaliyeeyo ee dhamaantii waxaan leeyahay midhihii aad beerteen maanta aad guranaysaan gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag oo halkaasii kula dardaarmay ardayda maanta qalin jabisay waxaan ilaahay oo in ku hanbaliyeenaya waxbarashadeena aad maanta ku jirtaan wata gurigiina jooga halkiina ku dhigta gobol kale iyo dal kale iyo midna waxbarasho waa isku mid waxaaba qiimo badan baaba hadda la leeyahay sidaan anigu warka hayo jaamacaddeena golisiyo gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay labadaasi maxad cabdiraxmaan axmed el sirstar tv ergabo